dhibka dadkeena Soomaaliyeed ugu badan ee intii hadda xogta raadinayay aan la kulmay waxa kamid ah isduminta qoyska iyo isku dirka lamaanaha. dhaqanka xun wiil baa Nairobi ka tabiya aan la yaabanahay wiilidadu isku diro garaacaynu waay. dhaqan xumo dumista qoyska iyo isku dirka dadka halkan laga tabiya ma aqaan anigu ma arag, laakiin wiil aad u akhlaaq xun way, wiil fasaad iyo fidno aad u badan waday isaga iyo inta la midka way. waxyaabaha la yaabay waxaa kamid ahaa hebel telefoon igu dir, hebel telefoon igu dir, waan isqabnaa ama xiriir baan leenahay, ii weydii inuu daacadii yahay iyo in kale. soo saaska ma jirto inaan tijaabiyaan raba inuu dad kale igu garab wado iyo dad kale inay igu garab wado iyo in kale baa kamid ah. wiilkaasi waa wiil aad u akhlaaq xun, fasaad iyo fidno aad u badanna dadka iyo qoyska iyo lamaanaha Soomaaliyeed ku haya. shaqo ka xun waa shaqadii shaytaanku qaban jiray. waa inta shaydaan shaqo loo qabto tuu shaydaan ugu jeclaayay abaal gudo weeye. waa shayaatiinta waaweyn buu kamid yahay. shaytaanku carshigiisa nabigu wuxuu sheegay sallam badda korkeeda uu yaallaa dadku kala diraa. qofkii lamaana iyo qoys isku soo diree soo kala cayriya buu soo dhoweeyaayoo abaalgud siiya. marka wakiilada shayaatiinta waaweyn kuwaasaa ka mid a. dhibka ay hayaani inta dad isku dhacaya, in dad la isku dirayo, inta khayaano laga sheekaynayo, inta namiimada. waxaan rabaa inaan u sheego wiilka iyo kuwa la midka in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yadkhulu ljannata namaamun, diradiraa iyo namiimada qofka ka shaqeeya janno ma galo. laa yadkhulu ljannata qattaatun, diradiraaga iyo dadka namiimada ka shaqaystaay waa ahlu naar, janno ma galaan. wiilkaasi ha ogaado. iyo kuwa la midka waxaanse la yaabay dadka safka ugu jira, dadka safka ugu jira. mid baa gabadh baa la yaaba waxay tiri 3 nin baan rabaa xiriir leeyahay oo 3 habeen aan tijaabiyaan rabaa kii daacadiya oo iyaduba 3 hadda isku garab wado isaguna 3 inuu wada maxaa diiday iyadoo layman kala u shidane oo fiilooyin kala u daarane isagoo fiilooyin kala inagu daarta maxaa diiday. dadka marka la haasaawayo ama guur laga sheekaynayo gabadhana kun baa sahamisoo la hadasha, kow baana guursada. ninkuna intaasoo maraa ninka gabadhani ay guursan weyday kuwa kaluu raadinayaa. laakiin wuxuu noqday weligeedna way jiri jirtay wayna jiraysaa ruuxu inuu suuqa badeecadda markaad marayso kolba mid baad waraysataa qiimaheeda iyo sicirkeeda kii ku anfacaad qaadataa. marka aad qaadato eed gadato eed reer noqotaan bay axkaamta sharciga iyo xuquuqda gaarkee la isku leeyahay dhalataa. markan kale la isbaadaya biilka la kala qaadanayo ee bowi iyo baayada beenta la isu sheegay taasi mar ay culimadu ka jawaabeeno xoolaha lagu kala qaato qayb badan waa xaraan. laakiin waxaan rabaa inaad qodobkan namiimada ah waa ugu badan yahay. dadkana dhinaca kale waxaan la yaabay dareenkii iyo dhiiggii ficilku waa ka dhammaaday. intaa dad la isku dirayo wax ka falceliya maanan arag. kuwaasoo kale waxay ahayd namiimada ka shaqeeya dad ka falceliya oo garaaco eedbiyo in la helo bay ahaayeen. waayo dadka isku diraya way joogaan. dad isku dir fitna ka shaqee fitnada qofku wuxuu joojiyaa markuu isagu ku gubtay dab ku taabto. taasi waa tusaalaha koobaad ee aad bulshadeenna fasaadka baraha bulshada dadka uga wada ah. haddaan magaciisa aqaana hebel baan dhihi lahaa, laakiin haddii projector iyo jira sawirkiisaan soo dhigi lahaa. waana mudan yahay in beejajka la soo dhigo dadka fitnada ka shaqaynaya sawiradooda. waxaan la yaabaa dadku isagu fidnu ka shaqayn dadku isku diri war iska jiray in la yiraahdana waxbaa la yeelay anaa wax la yidhi adu wax dad wax yeelaysa ma ahayn. intaa fidna kama shaqaynin, intaa dad iskuma diraynin. dadka mufsidiinta dadka in looga digo waa mudan tahay. waa kow.